daawad yar ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gombeelka fure oo daawo wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo sheegantay inay qarxisay guddoomiye caana isla markaasina guddoomiyihii ka badbaaday qarxaasi hase ahaatee askar ay ku dhimatay haseba haddaba al-shabaab oo war ka soo saartay qarxii maanta ka dhacay degmada barcaawa ee caasimada aanan weli lasoo degin ee koonfur galbeed ayaa iminka waxay sheegatay al-shabaab isla markaasina guddoomiye caan ah halkaasi uu ka badbaaday harakada al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax xooggan oo ka dhacay magaalada barcaawa ee gobolka shabeellaha hoose halkaasi oo inta badan ay maamulaan daafaheeda al-shabaab hase ahaatee maamulka koonfur galbeed ay ka taliyaan war ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa lala eegtay guddoomiyihii hore ee degmadaasi balse uu ka badbaaday sida ay sheegeen qaraxa oo ka dhacay bartamaha magaalada barcaawa ayay al-shabaab sheegatay inay ku dishay ugu yaraan hal askari kuna dhaawacday mid ka mid ah sida ay hadalka u dhigtay ama war-saxaafadeed qaarkood ay sheegeen halkaasi dhimashada oo jira dhinaca kale weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka shabeellaha hoose iyo kan degmada barcaawe oo ku aadan qaraxaasi hase ahaatee warbaahinta qaar ayaa tibinaya khasaarahaasi xaaladda ayaa hadda degan waxaana meesha uu qaraxa ka dhacay baaritaano kooban ka sameeyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmadaasi isla markaasina qaraxa uu ka dhacay bartamaha magaalada inta badan al-shabaab ayaa weeraro khasaare geystay ka fulisa gobolka shabeellaha hoose oo hoostaga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya oo iminka uka arrimiyay madaxweyne laftagareen afartii bishan ayay ahayd ee diseembar ayay ahayd markii ay qarax miino ku dishay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada awdheegle ee gobolka shabeellaha hoose marxuum maxamed yarow kaasi oo ka dhacay duleedka degmadaasi isla markaasina ururka al-shabaab ay ku faantay hase ahaatee al-shabaab ayaa iminka soo xoogaysanaysa maadaama ay inta badan ay miinooyinka iyo qaraxyada ay ku eegtaan guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo magaalooyinka maadaama halkaasi markii xilka laga qaado oo guddoomiye kaste ammaankiisa aad u yaraado maadaama laga yaabay hal qof oo keliya inuu waardiyeeyo halkaasi ay suurtagal noqoto in ay beegsadaan ururka al-shabaab maadaama marka hore oo guddoomiye uu ka yahay inta xilka aan laga qaadin ammaankiisa aad u culus yahay kol haddii xilka laga qaadane ammaankiisa uu qalqalgeliyo sidaasina ay kaga faa'iidaystaan ururka al-shabaab inay miino u aasaan ama qarxay ugu xiraan gaarigiisa hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa iminka ku faanaya in qaraxaasi ay geysteen kana badbaaday ninkii ay la damacsanaayeen hase ahaatee ay ku sheegeen in halkaasi ay ku dileen nin askari ah isla markaasina khasaare weyn u geysanin halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlanala joog dhinaca kale haddii aan eegno dowladda federaalka soomaaliya oo qorsheynaysa in la ballaariyo garoonka aadan cad ee caalamiga ah ee magaalada muqdisho dowladda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay waddo qorshe lagu ballaarinayo garoonka caalamiga ah ee aadan cabdulle cismaan aadan cadde ee magaalada muqdisho wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada ee xukuumadda soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar ayaa sheegay in bishan gudaheeda la ballaarin doono qorshaha lagu ballaarinayo garoonka aadan cadde islamarkaasina aad u yaraaday waxa uu yidhi nabaddii oo sii korortay diyaaradihii oo sii batay dhaqaalihii oo batay garoonkana in uu sii weynaado ayay ahayd ayuu runtii meel aan ku sii weynayno oo badda aanan ahayn ma jirto wari laakiin waxaa jira heshiis aan la galnay shirkadaha garoonka maamusha taasi oo ballaarin doonta garoonka ayuu yidhi wasiir omar dhankay waxaa loo ballaarin doonaa badda qeyb badan oo badda ka mid ah oo saaran garoonka ayaa la aasi doonaa wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maadaama dhul ku filan oo bannaan garoonka lagu ballaariyo uusan jirin uu badda ku teedsan yahay iyo dhanka badda uu ballaarin doono garoonka qeyb ahaan ayaa la yidhi dhulka aan hayno iyo qeyb ka mid ah dhanka badda la duugo carro lagu shubo ayaa ballaarinta u adeegsan doonaa uu yidhi balse mustaqbalka runtii garoonka wuxuu yaraanayaa waxaana loo baahan doonaa uu yidhi in la dhiso garoon kan ka casrisan kana ballaarin insha allah ayuu yidhi wasiir omar horey ayay u jirtay qorshe ay isku raaceen dowladda soomaaliya iyo dowladda turkiga oo xukuumadda ay garoonka cusub ugu dhisaysay dhanka iyo waqooyiga muqdisho ee xadka gobolka shabeellaha dhexe balse ilaa iyo hadda lama shaacin halka uu dambeeyey qorshahaasi wasiir omar ayaa bishii oktoobar sheegay in wasaaraddiisa ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub islamarkaana qorshaha dhismaha garoonka cusub iyo soo gabagabayntiisii inta lagu guda jiro sanadkani ay noqon doonto hase yeeshee hadalkan cusub oo ku sheegay ballantii ballaarintii garoonka aadan cadde ayaa muujinaysa inay u eg tahay in qorshihii garoonka cusub uusan halkaasi ku hirgelin
dhinaca kale ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo ka qayb galaya shirka dooxa isla markaasina halkaas la doonayo inuu khudbad xasaasi ah ka soo jeedo ra'iisul wasaare soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ahaa ee madasha dooxa shirkan oo socon doona muddo 2 bisha ayaa waxaa daahfuray amiirka Khadar Tamim bin Hamed Al Thani iyadoo ay ka qayb galayaan madax iyo hay-ado caalami ah adduunka ka kala yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu khudbad dheer ka jeediyo madasha taasi oo kaga hadlayo xaaladda dalka guud ee dalkeena Soomaaliya waa markii 3-aad ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka qayb galayo madasha dooxa isagoo goob joog ka ahaa sanadii 2018 iyo 2017 sidoo kale inta uu joogo dooxa waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda dalka Qatar iyo qaar ka mid ah xubnaha ka kale ee ka qayb galaya shirka ee madashaasi ee ka kala yimid beesha caalamka Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida u dhow saaxiibo u ah dowladda Soomaaliya waxaana dowladda federaalka ay siisaa taageero kala duwan oo wax waliba ay ku jiraan dhaqaale iyo military iyo dhan waliba ayay ku taageertaa Saatii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulmadiisa gooni-gooniga ah la ogeyn wuxuu kula soo qaadi doono madaxda dalka maadaama la leeyahay waxa iminka soo dhow loolanka doorashooyinka dalka isla markaasina mucaarad xoogan oo iminka soo food saaray halkaasina la rabo in uu siyaasadiisa ahaan kula hadlo ama uu kala sheekaysto halkaan naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saarukum belka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiisa leh dhinaca kale carwo ganacsi oo aad u weyn carwo ganacsiga iyo beeraha Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho taasi oo lagu soo bandhigay qalab aad u casrisan isla markaasina ah mid aad u hormaraysan Samturkey Agro Expo 2019 oo bandhigga ugu weyn ee ganacsiga wax soo saarka beeraha xoolaha iyo kheyraadka quwadda loogu maarmo adeegsiga shidaalka ee dhinta korontada ama layrka ee lagu qabto Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Furitaanka carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya ee Turkiga oo ay hirgelinayso iskaashanayaasha jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo tiknoolajiyadda iyo shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta ee magaalada Muqdisho ee Sinjid lagu magacaabo waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Enge Cabdillaahi Cali Xasan shaqada iyo shaqaalaha Xildhibaan Sadiiq Warfa wasiir ku xigeenka wasaaradda waraabka iyo beeraha Dr. Xaamud Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ku xigeenkiisa gudoomiyaha gobolka iyo shirkadaha ganacsiga ee bixiya wax soo saarka iyo adeegyada Soomaaliya Maxamed Maxamuud Beerey oo ka tirsan Zamzam Foundation ayaa ka qayb galaya furitaanka carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ugu mahadceliyay dhammaan ka soo qayb galayaasha carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga isaga oo sidoo kalena u mahadceliyay shirkadda ganacsiga ee ka qayb qaadatay hirgelinta carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga sida Samsung University, Samsung Foundation, Dahabshiil Group, Salaama Soomaali Banki, Safe the Children iyo Turkish Airways Azaahatee arrintani ayaa waxaa la leeyahay waa guulo waaweyn xildhibaan Dr. Cabdi Cali madaxa guddiga nabadgelyada cuntada iyo baarlamaanka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyay Samturki Agro AG Samturki ayaa la yiri magaca ansaxe Samturki Agro Expo ayaa sheegay in wax soo saarka Soomaaliya uu wajahayo madasha oo wajahayo mashaakil badan oo u baahan yahay in dowladda iyo hay'adaha saaxiibada laha Soomaaliya ay kaalin iyo gacan weyn ka geystaan sidii ilaha wax soo saarka waddanka u yeelan lahaa awood oo ku dhaqaaqo ayaa la yiri danjiraha Turkiga ee Soomaaliya mudane ambassador Mehmed Yilmaz oo hadalka jeediyay munaasabadda furitaanka Samturki Agro Expo 2019 oo ay ka qayb galayeen ganacsato Turki ah ayaa u mahadceliyay hay'adaha taba geliyay Samturki Agro Expo 2019 isaga oo dhiirri geliyay dadaalka dib u hagaajinta wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga Soomaaliya wasiirka xogeenka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Dr. Xaamud ayaa dhankiisa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee beeraleyda ahaa ay barakacayaal ku yihiin Muqdisho ayaana dhibaato ka taagan tahay dhulkii beeraha iyo wabiyada maadaama beeraleydii inta badan ee Shabeellooyinka iyo Hiiraan halkaas laga soo qaxay maadaama uu biyihii ku soo fatahayn
carwada sam turki agro expo 2019 waxa ay ka soconaysaa magaalada muqdisho maalmaha 14 15 16 ee december halkaasi oo lagu soo bandhigi doono qudaar aad u waaweyn isla markaasina aad u casri ah sidaas sawirada ka muuqda uga jeedaan halkaaniga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog daawar bixinadeena xigo xasaasiga ah